سي ديني يوسف هويدي ولا ورايسانيو او كسوغان دغمده افكويه يوسف هويدي دشاي اي وحوي لبدا حسكو غوريساي واتا صور كايدين موقدا وا يوسف وراشي ولاو سو اسكغابي كاكودادكا ميدبكا كامستا سانكا يعني وا يوسف او ميشي تاغد وكا يوسف او خيران او غرف فديا sidoo kale waraysiga gabadha aan sii deynay walaashiya waa gabadha garab fadhida oo waagi yahay loo aroosay way waa 9 sano ka hor weeye sawirkan waa yuusuf iyo hooyadii iyo walaashi isku eka yaani lama kala garanayo waa yuusuf jeexiisi weeye cid kala garan karta ma jirto daawada yar yaani yuusuf waa la soo afjaray ninki yuusuf aha maadaama hadda reer DNA aan ka qaadanin uu raacay reerkaas oo ah beesha geri geri koombe degan magaalada Wardheer hadda waxa ay u maqaala Wardheer in yacni ay ka socoto qaban qaabo lagu soo dhaweynayo wiil gari koomba ah oo 35 sano la lahaa ilmaadeerti iyo tolki iyo walaaladi inay yacni qaban qaabada iyo agaasinki marti qaadkiisa iyo soo dhaweynta inay meesha yacni uu ka socdo oo geel uu ururiyo geelaas oo la rabo in la qasho maalinka uu cagaha soo saaray ama bari ama bari dambe waxay noqotaa marka uu jigjiga ka soo baxo ee Yuusuf Allaah yeeso waa soo dhaweynayna waa soo dhaweynayna reerka Yuusuf qaatay hadii ay ku qanceen wiilkooda inuu yahay la baasa dhibaato mar iyaga waxa weeye hadda oran doona yaani iyagoo yaani oranayaan arkin Yuusuf maanaan dhalin iyo meel uu naga soo galay ma naqaano gabdheena noo furo iyaga ole yaanan arkin wuxuu yiri adkaysi hore ama afeef hore yelo ama adkaysi dab aan u soo noqonne maamada aan idin tusay waa Yuusuf hooyadii waa maamadii labada xas u guurisay waa maamadii soo korsatay gabadha la sawiranay sawirkeeda aad aragteen waa Yuusuf walaashi waa gabadha waraysigana siisay way waraysigiisa dadub waraysigeeda dadub baahantiina mar kale ayaa soo deyneyna Yuusuf waa nin raxweyn ah ka ah waxa weeye yantaarka wuxuuna ku dhashay oo ka soo jeeda degmada degmada qasax dheer ayuu ka soo jeeda sida uu noo sheegay nabadoonkiisa nabadoonka waan waraysanay maadaama roobda iyo xilliga aan waraysanay codkiisa tashuush baa ku furay waan soo dayn doonaa nabadoonkii beesha yantaareed gaar ahaan jinibka Yuusuf oo hadlaya oo leh xataa maalinkii la gudayay goobjoog baan ka ahaa markii yacni buuryada laga goynayay isagoo leh baan idiin haynaa waxbaha degdegina waraysiga waan soo dayn doonaa daawada muuqaalkan si uu u gaaro reerka Yuusuf qaatay ee bilaadiyaneeda ku qaatay iyo qoys kastoo Yuusuf jamanaya xataa si uu u gaaro reer Maxamed Ciis muuqaalka sheergare oo meel fog gaarsiiyo yacni meel fog hala gaarsiiyo yacni muuqaalka ilaa sawirada Yuusuf hooyadii iyo walaaladii ayaan qaybta hore idin ku tusnay si yacni qoyskan qaatay ee iyadoo DNA laga qaadin Yuusuf qaatay ee yiri in anaga dhalay iyo reer Maxamed Ciis iyo qoys kasta oo tuun qaba Yuusuf inuu wiilkoodi yahay tuunsan si uu u gaaro muuqaalka sheergareeya oo yacni si loo arko muuqaalka yacni meel kasta gaarsiiyo daawadaya Yuusuf yacni waa jaamacad soo baxday wey marka nabadoonkiisa wuxuu sheegay ninkaas inuu raxaway yahay beesha yantaarka yahay deegaankiisuna yahay qasax dheere caruurtiisi iyo xaasaskiisina ay joogaan waxaana lagu ogaa oo uu ku shaqaysan jiray waxaan yacni waa wax lagu ogaa maalki jirtay dad yacni toogsiga iyo dawarsiga uu dhaqan u noqday oo laga kari waayey maalki jirtay waxaana ninkani dhaqan buu u noqday dhaqan ayuu u noqday sida uu yacni qoyskiisa ay sheegayaan waa horaan kala qusanaydeen yacni barnaamijkan wuxuu ka bilaabay baydhabo degmooyin ku hareeraysan muqdisho meelahaasoo dhan buu yacni uu ka soo bilaabay marka Yuusuf waa xariife in yacni ummadda laga qabto ama uu xishoodo ayaa fiicnaa lahayd wax dhiba ummadda kuma haye iyaga u heelan adigu hadday maanta kulbo qoys ay kula yihiin wiilka nagii baa tahay oo bilaadiyan ay ku qaadanayaan ku xoolo goynayaan sanad kastana waxa weeye gabadha gashaantiya oo naasa waxa weeye liin aar ay kugu darayaan maxaa kaa galay kuwaaba masaajidda ka taagan kuwo ayaa masaajidda ka taagan kuwa caytamayo tiktok waalid aysan aragna sabadooda caynaya si diyaarada iyo libaaxyo loogu diro Yuusuf baaba dhaamaba marka Yuusuf annagu eeda Yuusuf ma lehe waxaalay qoysaska ku qancaya iyagoo DNA ka qaadin Yuusuf odhanaya annagaa dhalay ayaa eeda iskaal
يوسف مركا هيسكن ولاده هيسكن دارسده هدبه قويس ويل كودي كما قيهي او إلما يعني ربا إلما دبلعان اي كوب اي دارين إن اي قاطان ربا هوستا هكا قلو هاوحو لقويين قبرك شانتيا وحاويين دي قدودانا يعني هكو داران او اقل هاو قمقمين اسكد داية حد اقصده لكن إن يعني رالي كمان يوسف إنو أمضى صمال ولقويو oo hadbo qoys oo isku dhoondheeyo oo yiraahdo wiilkiini baan ahay raali kama nihin sida daraadeed baan 24 sa yusuf uga hadlayna oo aanan uga aamusaynin yusuf aan uga hadlayna oo aanan uga aamusaynin marka en yusuf sida carabkiisa laga dhansanayo waa nin yaani maytriya oo raxweyna oo beesha yantaarka awey markii uu sheeganayay en dds iyo goolka dheer baan aan ku koray uu lahaa ayaa la yaabana waayo carab dds ku koray carab goolka dheer ku koray kumuuna hadlaynin yacni carabkiisa inuu yahay isaga iyo waxaa isku lahjada yacni nin kala baxay sheekh aadan madoobe meel ma kala maray sheekh aadan madoobe muide ka dhumi markuu baarlamaanka shir guddoominayo waad garan kartaa nin laandheeraa oo beesha raxweyna inuu yahay sheekh aadan madoobe waad garan kartaa oo xarfaha xaad iyo qaafkaba karila inuu yahay lahjadiisaad ka garanaysaa ninkana waa sidaasi la mida marka marka horeba anoo yaaban oo dhakafaarsan ayay xogahan soo baxeen xogaha soo baxayana way isa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambaysa xogtiisaa soo baxaysa aakhir waxaan keeni doonaa caruurtiisii oo hadlaysa xaasaskiisii oo hadlaya oo qaarkood odhan doona 24 waa isla hadlaa waxa uu wadana waa baraanki iyo waxa weeye xirfad uu fahmay baraanki iyo xirfad uu fahmay marka daawadayaal yuusuf waa raxanweyn waa nin soomaaliyeed waa wiil laandheeraa oo beesha raxanweyna oo yantaara weeye waxba yaa lagu dawakhin waxba yaa lagu dawakhin reer maxamed ciisiyo reerkan hadda qaatay iyo kuwo kaloo hadda u hanqaltaagaya candhuuftiina dib u liqa candhuuftiina dib u liqa waayo sawirka aan idin tusnay yuusuf maamada inay dhashay yacni waa xaqiiq meela yacni iskamayd marin suuradooda waa hal qof oo meesha taagan masankaa dhahda indhaha midabka waa gabar soomaaliyood oo muslimada ee xataa waxay tiri timaha waa anigoo meesha taagan wargambada ma ka faydnaa maamada inay timo bisoo yaraxyara xaleedahay aan idin tusnee gambada ma ka faydnaa gambada ka faydi mayne gambadeeda yacni haska haysato gambadeeda ha iska saaraato yacni looma baahna waxaan soo tabin doonaa walaaladii iyo raggii la dhashay oo aan yuusuf laga garanaynin ayaan keeni doonaa hadduu alla idmo yuusuf marka xalay wadaalkiisii daawadeen muuqaalka aan soo daayay muuqaal yacni maamul foos iyo nin kale wariye ah oo maamul foos aada u waraystay oo walaaladiina waraystay uu ku aflagaadeynayaan arkay yacni xalay dagaal caadi yuusuf ku jira dagaal toos ayuu ku jiray dad aniga iyo ila midka ee ragga saaxiibada ee ka hadla iyo dadka warkiisa keenaya ayuu xalay aad uga kor yacni uga koro gubyooday oo aada uga xumaaday yuusufo waa laga hadlayaa xaaladda inta aad hooyooyin iyo aabbayaal aan ku dhalin aad lugoynayso xaaladdaada waa laga hadlayaa daawadayaal yuusuf ilaa qoyskiisa rasmiga ah laga keeno waan ka hadlaynaa daymayno muuqaalka sheergareeya waa kabtan sirius oo idinla isma dhaafno والسلام عليكم.